shirgudoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada Soomaaliland ayaa waxay ku kala kacayeen kulan koogi labaad ay kaga rinsanayeen amuranka sharciyada la xiriira xeerka doorashooyinka maxay tahay sababta ay shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland iyo guurtida ay saaka u kala kacayeen warbixintan ayaa ku soo koobi doona daawadayaal ee markii hore soo dhawaada maalintii shalay tolo ayay ahayd markii shirgudoonka golayaasha wakiilada iyo guurtida Soomaaliland uu shir uga furmay xafiiska gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saliban Maxamuud Aadan kuwaas oo kaga arisanayay muranka sharciyada u dhaxaya labada gole ee guurtida iyo wakiilada ee ku aadan xeerka doorashooyinka muddooyinku u dambeeyay mudanayaasha golaha guurtida iyo wakiilada Soomaaliland isku khilaafsanaayeen iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliland ana kulankaasi baalintii shalay tolo shir gudoonka golaha wakiilada iyo guurtida Soomaaliland ay kala horkacayeen Saliban Maxamuud Aadan gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland iyo Professor Yasin Haji Maxamuud Xeer Faratoon gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa gorfeen kadib waxa ay shirgudoonka golaha wakiilada iyo guurtidu ay u ballameen in maalinta berita ay halkaas ka siiyaan baqadaan wada xaajoodkooda ku aadan sidii xal looga gaari lahaa muranka sharci ee ku aadan xeerkaasi doorashooyinka siyaab baqadka kulankaasi shirgudoonka golayaasha wakiilada iyo guurtida Soomaaliland ay ka eraysanayaa ayaa saaka markii ay labada dhinac isku soo hor fadhiisteen isla markaasina isla gurfeeyeen xeerkaasi doorashooyinka waxa ay wararka soo gaariyay warbaahinta xogogaal ay sheegayaan in ay labada dhinac isku afkaran waayeen wax ka beddelka iyo qaabka loo naashaqishayo xeerkaasi doorashooyinka iyo qodobada laga saarayo waxaana ay wararku intaasi ku darayaan gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Maxamuud Aadan uu soo jeediyay in la qaato soo joodintoodii golaha guurtida ama la sameeyo gudiyo isku dhafa dhanka kale shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa iyaguna waxay ka soo jeesteen go'aanka gudoomiyaha golaha guurtida Saliban Maxamuud Aadan uu soo jeediyay shirgudoonka golaha wakiilada ee ku aadan in la qaato wax ka beddelka ay golaha guurtida Soomaaliland ay ku sameeyeen xeerkaasi doorashooyinka ana iyaguna ay dhankooga ay gudoomiyaha Saliban uu soo jeediyeen in la qaato qaabkii ay golaha wakiilada Soomaaliland ay ugu gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi xeerkaasi doorashooyinka iyaga oo heshiisana sidaasi ay madaxtooyada ku tagaan isla markaasina madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi ay ku codsadaan inuu sidaasi xeerkaasi ku dhaqangeliyo balse arrintaasi waxay u dhuntami weyday gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saliban Maxamuud Aadan waxaana warintaasi uu ka goosadeegay inuu qaato go'aankaasi iyaguna ay soo jeediyeen shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland taasina waxay sababtay in labada shirgudoon ee golayaasha wakiilada iyo guurtida Soomaaliland mid walbaba uu ku adkaysto go'aankiisa sida warbaahinta xogogaal ay u soo xaqiijiyeen ilaa xogogaali haddaba xeerkani oo isagu muran dhinaca sharciga ka dhex abuuray mudanayaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada ayaa sidoo kale madaxtooyada Soomaaliland ayaa isagu waxaa la moodaa inuu mar kale muran siyaasadeed oo hor leh Soomaaliland gudaheeda ka dhex abuurayo kuwaas oo dhexeeya xisbiyada mucaaradka xukuumadda ayaa sidoo kale golayaasha qaranka Soomaaliland balse qaar ka mid ah sharci yaqaanada Soomaaliland ayaa iyaguna waxay aaminsan yihiin in hadiiba dhinacyadu ay muddo 9 cisho gudahooda ay safkareed ka gaari waayaan in xeerkaasi sidaasi uu ku dhaqangalay qaabkii uu madaxweynaha Soomaaliland ugu gudbiyeen mudanayaasha golayaasha wakiilada Soomaaliland halka qaar kalena ay aaminsan yihiin in soo celintii madaxweynaha Soomaaliland uu dib ugu soo celiyay mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland uu yahay mid sax ah shacabweynaha reer Soomaaliland ayaa si weyn waxay ugu dhegtegayaan go'aanka iyo tallaabada ay qaadi doonaan golayaasha wakiilada iyo guurtida Soomaaliland maadaama xeerkani uu yahay mid isagu ku raftay labada gole ee guurtida iyo wakiilada isla markaasina ay horaba iskugu tuurtuureen xeerkaasi doorashooyinka ee xeer nambar 19 iyo xeer nambar 14